الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، عادني الله منها وإياكم. سودوا هذا ولا ما شاء الله تبارك الله dhammaantii bashar gareeya walaalo haydin arkaan inaynu darsigii maasha allah maartay bilownay ilaahay idin barakeeyo waxaynu ka hadlaynay walaalayaal aynu ku soo jirray mawduucii ku saabsanaa xanuunka dadka bini aadamka maskaxda kaga dhaca aynu usoo taxliilinay darsigani waa darsigii afraad aynu ka hadlaynay dhibarashanka xagga caafimaadkana waa darsigii shan iyo tobnaad weeye iyo diinta walahi alxamdu marka waqad sabata fi saxiix muslim waxaa ku sugan saxiix muslimka ana rasuul allahi rasuulku sala allahu aleyhi wasalam inu yidhi qaama fi asxaabihi saxaabada dhexdeeda rasuulku inuu istaagay sala allahu aleyhi wasalam fadakara lahum rasuulku wuxuu sheegay ana aljihaada fii sabiili illah ilaahay jihaadkiisa jidka ilaahay lagu jihaado ayuu ka warramay waalimaana billah iyo ilaahay iimaankiisa subxaana wa tacaala inay yihiin afdalu lacmaali oo maxaa la weydiiyey rasuulka camalkee ugu fadli badan dee towxiidka uma ay dabeedna keebaa ku xiga towxiidka wuxuu ihaha aljihaadu fii sabiili illah buu rasuulku ku yihi saxaabada ridwaan allahi calayhim faqaama rajulu nin baa istaagay faqaala wuxuu ihi yaa rasuula allah rasuulka ilaahayow ara'ayta ka waran in qutultu fii sabiili illah ilaahay jidkiisa haddii lay dilo oo aan shahiido bal ka waran tukafaru canii maratay khadaayaaya gefafkaygii oo dhan ma lay dhaafaya faqaala rasuulku wuxu sal slam nacam ha waa lagu dhaafayaa buu rasuulku yihi sala allahu alayi wasalam qaala wuxu ihi in qutiltu fii sabiili illah in qatalta dhe rasuulku wuxu ihi faqaala wuxu rasuulku in qatalta fii sabiili illah haddii laguu dilo jidka ilaahay wa anta saabir adigoo sabraaya muxtasib ilaahay dartii jihaadka u gelaaya muqbil cadowga qaabilsan hayra mudbir oo aan cararin wa anta saabirun muxtasibun muqbilun hayru mudbir midaan dabada jeediya maratay midaan ahayn uma qaala rasuulku wuxuu yihi sal alay slam markuu intaa sheegay baa rasuulku wuxuu yihi waxii baa kusoo degay jibriil baa markiiba yidhi uma qaala rasuulku wuxuu yidhi kayfa qulta maxaad weydiisa qaala waxaan ku weydiiyey saxaabigu yidhi ara'ayta in qutiltu fii sabiili illah ka waran haddii jidka ilaahay lay dilo atukafaru canii khadaayaaya gefafkayga ma lay dhaafaya iyo dunuubtayda faqaala rasuulku wuxu sal alay slam nacam buu yihi ha waa lagu dhaafayaa wa anta saabirun adigoo jihaadka ku sabraaya kow muxtasibun ajarka ilaahay ka dalbaayon cid maaratay ikhlaas ula yimi camalka kow waa laba muqbilun gaalada qaabilsan hayru mudbir aan cararin waa afar shardi laakiin ila dayn daynta lagaa dhaafi maayo buuhi faina jibriila calayhi salaatu wasalaam jibriil baa wuxuu ii sheegay qaala lii dalika arrintaa ii sheegay buuhi dabadaa markii aad weydiisay bal dalika buu maratay bal dalika min acdami dunuubi bacda alkabaa'ir dayntu qofku isagoo awoodi kara intuu iska bixiyo hadduu bixi waayo waxay ka mid tahay baa la dhihi dunuubta kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay maxaa yeelay yaquulu rasuulku wuxuu ihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam xadiiska dhegeysta ina acdama dunuubi dunuubta ta ugu waaweyn maxaa ka mid ah cinda allahi an yalqaahu ha an yalqaahu bihaa maaratay cabd bacda alkabaa'ir alatii nuhiya allahu canha alatii naha allahu canha an yamuuta ha rajulu wa calayhi daynun laa yadacu lahu qadaa xadiiskaas imaamu abi daa'uud baa soo saaray rasuulku wuxuu ihi sal alay slam dunuubta ugu waaweyn ee nin qof bini aadani uu ilaahay kula kulmo an yalqaahu bihaa cabd an yalqaa uu la kulmo allah maratay yalqaahu ee yalqaa maratay yalqa allaha bihaa cabd addoonku bacda alkabaa'ir xataa maratay bacda alkabaa'ir latii naha allahu maratay canha marka laga marka marka maaratay lagu daro
marka kabaa'irtii laga reebo ilaahay ka nahiyey waxa weeye an yamuuta inuu dhinto rajulu wa calayhi deynun isagoo deyn lagu leeyahay laa yadacu lahu qataa wuxuu deyntaas kaga bixiyana aan haysan. Allahu akbar. Lidalik deyntu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka qabriga lagu maarta lagu ciqaabo. فعن جابر رضي الله عنه جابر بن عبد الله الصحابي قال وحر توفي رجل نبا لا افصل فغسلناه وانو دقنا والا دقه قف مركو غيريودو والا دقه وكو وكفناه كفنتي بان جلين وحنضناه حنود كي بانو سمينا وانو ادغني ثم اتينا بها رسول الله رسول كي لا بانو كان صلى الله عليه وسلم ليصلي عليها سي اوغو توكدو فقلنا وحن كن لي مرت فقلنا وحن كن لي تصلي عليه كنتك يا رسول الله فخضى مرت خضوة حقي سيبو دا غير رسول سيبو تكذا ثم قال وحوري عليه دين دين ميا الوليه قلنا وحن كن لي ديناراني لبا دينار بال الوليه هرم مركي وحن نصور مرت عشر كي هرم لبا درهم أنا لبا دينار بان كذا والذهب درهم كوافد والديناران والذهب فانصرف رسولك وقدوم يو فتحملهما وحيد كنت كان مايو الا لا غب يدينت فتحملهما وحا كحنباري ابو قتاده صحابي اللي نجري ربعي مرتي بن عامر ربعي بن حارث بن حارث بن ربعي فاتيناه وأنمي وفقال ابو قتاده وحيد الديناران علي رسول الله لبد الدينارنا بحين يدهبك فقال رسولك وحيد مرتي قد اوفى الله حق القرين وبري منها الميت معنى إلهي وسؤال إلهي مرتي حق قريم كإلهي مكؤو في يو وبري منه الميت ميت كنا بري مكان قال نعم هابو أبو قتادة أنا سا أنا بحناية وإلهي نمرتي وفينا هي مالك نكي لها ميت كنا بري من غني أبو فصلى عليه رسولك وكتو كذي ثم قال بعد ذلك بيومين لما الموت كذب با وحو لكم من رسولك أبو قتادة أبو قتادة فكذا وحولي ما فعل الديناران لا بدي دينار محيفلا ما بحسي ابو قتاده قلت عن كل بول انما مات امس رسول الله تي شلون بول انت ولا بعش قدود شلون بول انت قال الرسول كوحولي فعاد اليه من القد هذا ما ان صدحادي بو رسولك ابو قتاده لا كلمه فقال وحولي قد قضيتها وان قدير يا رسول الله دينتي وان بحي نكي وان كبحي فقال الرسول كوحولي الان بردت جلدته حدا ayaa dhinacii dhulkiisuu qabtay buu tii qabrigii yani ciqaabkii haystay hadaa laga fududeeyey alana baridat jildatu war iyaakum wadayn alla ilaahu dayn baan kaa magan gala alla ilaahu dayn baan kaa magan gala walciyaadu billah alana baridat jildatu hadda ayay maxaan ku dhahdaa maarta hadda ayay ملكي لين عيسو قبتي برسولك صلى الله عليه وعلى اله وسلم حديث كاس رواه الامام احمد بن صوص عليه يا حاكم منذر وحلو مارت سنه كيس وفي عين هي وحكى نفس المؤمن محبوسه عن الكرامه حتى يقضى دينه قفك مسلم كا هدي دين يقول لي هي لما كرامه يا قبر انا جنى لما سيو ولا حبسا الا دين تلقى بحيه رسول كوحي صلى الله عليه وسلم حديث كان دقيست نفس المؤمن مؤمن كان نفتي سمع علقة ولا دلدلا وحلو دلدلا بدينه دينتي سيبا لو دلدلا حتى يقضى عنه إلا لقى قدو وهذه نفتني أي شنادة قبل يقل له هيد لو ما أقول هذا ولقى اتشنية نب إلا دينتا لقى بحيو هذا الرسول إمام الترمذي بقى صلى الله عليه إمام البقوي وحلو حديث كسنة في سمعين لذلك قضاء الديون في الآخرة بالحسنات والسيئات بين قطع رسول كوحر صلى الله عليه وسلم ومن مات وعليه الدين ننكر دينته يدو دين لقوليه فليس بالدينار ولا درهم آخر مركو تقو دينار يدينه بكالك كما هو الرأي لكن بالحسنات والسيئات حسنات كي سيوح وصوشا قيستي أيا قفكي دين تكولها الله سينيا إمام أحمد بن صوص عليه علمت البنا حديثك وتسعيحي الله أكبر لذلك محام مهمة صلاة هاقي مارت النور الشادي يوحي عمل صميسة طي
بالحسنات والسيئات أي الإسكهر كينية مرك الدين تهدي مالتهاي يدين تعرب كي حنت هديتهاي يقعنت الدين أتقف دشيء مرت الولي هديتهاي قف كستو أما مال كيسي وحكدين تاي أما عرض كيسي أما شرفتي كيسي أما أهل كيسي ما أنت قيام مالك على الله قفصانية لذلك رسولك مرت الحديث الحين كيسون كويا له رسولك حلا تدرون أما المفلس ما تقعنا نينك كأي مال كيسي محمد هذا وزير النقدي بانكرابت وكداي قالوا رسول واحد عن صحابة رضوان الله عليهم المفلس عندنا من ليس محنك ده مرت عنده دينار ولا متاع نينك أن مرت حوله دينار يا ألعاب تونا هيسن إيه كعي إيه أباهن إيه وحلا ترى أيان نقن على مفلس رسولك سام هود المفلس هود من أتى ومد ليمي يوم القيامة وليمي ثلاث فربدا صوم فربدا حج فربدا عباده خير بدن بورها الله لك مكاسا وحا صوح عادري خلق فربدا وقار عربك دباتك قلي ودين عربك وكلها قار عردك يفرشك ودباتك قلي قار عندها وكك قلي قار قعنت وكك قلي قار مال كود وكك قلي بلشدي ودباتين شري اي دلمك مالك اي عردك اي شرفت اي حسدك اي يعني مارت دي قود اي دادك ودبي شري نمبا فايل سوقنا مركزا مالك وحلا صو حسابنا يا حسنات كيسي حسنات كيسي بالله صو قادنا يا فيعود هذا كاسا للسينية ثم يعود هذا كاكرا للسينية ثم يعود هذا كاسا للسينية حتى إذا فنيت مركا ودمادو الله أكبر حدا مانا يا وحدا مانا يا إلهي خيرك السيو مارت إلهي خيرك السيو وارنتيسا حديث كاس وحوري إمام مسلم أصصاري رواية ترمذي من حديث أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتدرون ما المفلس قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع فقال إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي وقد شتم هذا كاوع عي وقذف هذا كواقد في وأكل مال هذا كمال كيس معني وسفك الدم هذا كدي كيس بدادي وضرب هذا كاو وقراعي فيعضى هذا من حسناتي كمال كيس بربا مارتي لسينيا فيعد هذا حسنات كسب الله سينية وهذا من حسناتي كن حسنات كسب الله سينية فإن فنيت مرك دماته حسناته قبل أن يقضى ما عليه وحي لغولا هايضا لغودين أخذ من خضاياهم داتكي دم دنوب إلي واكن ما أقول ما حسنات كسب سوما داتكي نولي قاربا فيل وجرة وحالا سوقا دي دنوب تودي بالا سوقا دي يوخذ ها مارتي أخذ من خضاياهم دنوب تودي بالا سوقا دي أو فضر حد عليه قد كان دنوبتي لغا سارية يا دنوبتي سيهورة اللي حسناتك سوورة ماضي ثم ضريحة في النار نارتا لقلن يا والعياذ بالله والعياذ بالله إلهي أكو أواليو ساتسوكي مارتا ها ننبا هلكن إنو صوري والله الحمد مارتا حديثك إلهي مارتا إلهي أبركي مركا سو مارتان دينتو أما عربك كو قادو أما إشا كو قادو أما مالك دادك كو قادو أما ديك كو قادو وحي الولي هاي يعني ما أنت وين تكحلاشتها ذاتك المسلمين تا هدي يعني وحلقوا لي هنا وتكبح حساء شريعة صار شريعة لقاطا إلهها سيله العبد ما أنت يرب يعني هالديبرشن كيسترس كيمسيبة كشرته والله ذاتك قال دي ما أنت دي أوجيهين دين تين ويسدى أي أونا سيحي سي سيد بلشدة أويل على سي سيد وده شرك أويل على سي سيد كلقى على كويل على سي سيد ذاتك مال كيس اللوجو إلى لي سيد آخرة دي يأدون كين يسوق حرنت هاي أخلاقيات كأنه أي مركة أنه قنية أخلاقيات كدونك وصر رأي اللي هو أخلاقيات إلهي وكي هي محنك هذا ماركتي ميد سوء إلى لنا يا وحين ماركتي ومضى إسلامك وصوتي ونقطي ومضاها أدونك وصر رأيسا مركي أي دين تنفهمين أدونك نفهمين آخرنا فهمين ومضى وعافاتك بنا بيهاي رسولك صلى الله عليه وسلم ما كمذا من حديث محمد بن عبد الله بن جحش رضي الله عنه كان الرسول صلى الله عليه وسلم قاعدة وافرية حيث توضع الجنازة جنازة أي الله صورتك فرفع رأسه قبل السماء رسول حق السماء أيما ذا حوق هذا ثم خفض بصره دون أرقي سبه صورتك فوضع يده على جبهته ماذا حيوك عن تصاري رسول صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يسوي يابا
فقال دين رسول كوحوري سبحان الله سبحان الله إلهي بحمان كنسى إلهي بحمان ما أنزل مرتين من مرتين من تشديد وحل سود شيء العاوى أذكى ورسول كويري قال فعرفنا وياي سكتنا واقرنا وآمصنا حتى إذا كان القد مركي بريل لقاري سألت وحن ويديه ولي نكال محمد بن عبد الله بن جعش رسول الله صلى الله عليه وسلم وفق الله وحن نكون لي ما التشديد الذي نزل رسول الله أضي قيل لسودتي مركي ميت كالغهر كان محوها شير قرية والله لا يدن بركي قال وحولي في الدين دينت أيها بودي والذي نفسي بيده إله النفط يدك عند سكوتشتان كل أرتيه لو قتل رجل لو قتل رجل نك هدي لديله في سبيل الله هدي له كتك سلو دلو قال دشو ثم عاش دابا نقول نولاده ثم قتل الذي له ثم عاش هذا نلا نولايو ثم قتل الذي له وعليه دين يسوى دين يقول له ما دخل الجنة جنة قل مايو حتى يقضى دينه إلى دين تسلو يقدو حديث كما فهمتين نبا شهيدي إلهي الدين تسلو شهيدي شهيد كشنو توصل على سمو قدين لكن قل ما يبالي هدي دين بالقول لي هذا أنا والله سون وليو هذا أنا هو شهيدي دين تقول ما يقول لك هذا هذا أنا هو شهيدي يو معناها إلهي قفنا من ولا يو وحرام على قرية لك أنهم لا يرجعون لكن هو مثال وحيكلك أنت يستطيع مستحيل تاي وآيات القرآن كإلهي يلو كلا لمن كي قال لها لا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط جنة تقول ما يقول لك هو قالوا دي كو قالوا بي إلا أوركو وكدس البدل الكد ماشي دونت اللي قليو مي صورة قلتها وما يا الله أكبر يعني وحلي هدو صدح شير شهيدو شنة قلي ما يبال حتى يقضى إلا اللي قدو دين في دين تيس الله أكبر إمام مرتي نساء إبا صوص عاري حاكم وصحيح بولا علامة البانة حديثك وتسعيني وتسعيني مرتي وتحسيني حسن موكو حكومي ومن حديث أبو هريرة رضي الله عنه رسول كوحي مرت من كان ها أبو هريرة أثر لقوري يوحي من كان عليه دين نيك الدين اللي يقول إيه مرت أو مرت أو مرت ف مرت أو فأيس مرت أو فأيس ربيه مرت أو يعني مرت لو فض زي أو فلم يقضيه أن جدا فهو كأكل السحت والسدين نين حرام عليه كله نين بعد الدين اللي يقول إيه وسكب حين كرا ودي ذي حول حاران أن الله ينن عني ويان أبو هريرة إمام عبد الرزاق بصوص صاري وكذلك صلى الله عليه وسلم أن دواد كي دي دي رسولك نكي دين تلولها إنو كتو كذا صلاة مركا إلهي قرآن كان وحلق فهم يا آيات ساسو كلاعة وإلهي قرآن كولي هاي يسأقول لدوني يقفكو إنو دح دح يستو oo uu ku nool yahay noloshiisa oo xoolaha dadka iyo waxa gacanta dadka ku jira inaanu eegin oo la doonayo qofku inaanu deymoobin oo qof mas'uul yahay oo wuxuu cunayo wuxuu cabayo wuxuu maamulayo qofku waxa la doonayaa inuu maartay kala garanayo ilaahay quraanka wuxuu yiri walaa taj'al yadaka maghlula gacantaada ha ka dhigin mid xidhan oo tasarruf lahayn oo qof bakhiil ah oo nolosha ka baqda oo aan tasarruf lahayn oo kharriban ha noqon baalid إلى عنقك أو بخيل أو أدق أنت سلغنتك وحري ولا تبسطها كل البسط مد وحيس بحية وحدتك أنا بحية أو داندان أو جبيد عليا أو مقالها سيد الله ما ملا أنا قلنا هنقول ومحي لي فتعقد مركب واحد فريسا ملوما ملا أنا أنت يوم محصورة دولة الإسلام كي إدكستا ومركب مسؤولي سارنتهاي حولها ولقى قاضي يا يو تصرفك ولقى شو كنيا تصرفك ولقى شو كنيا قفكو هديو يه قف يعني هي مرتي عن قرنين سيدا محمد هذا مرتي لوما مبلغ دقاله إلى هنا القرآن كوحوري ولا تؤتوا أموالكم سفهاء مالكين السفهاء هذا هولي بنا حتى قفكو مالكم مسؤول كي يسقى إلى هاي وسيامة ورحلي هديو قرن ويا سيدا لوما أقولا بارك الله فيكم لوما أقولا يقرا له هذا مرت التليفون باصو قالي تليفون باي قصو قالي مرت مركه ولا ليال لو ما اوغلا قفكو الهي قران وحده ولا توتوا اموالكم سفهاء مالكينها سينينا او هودي من تصرف كوده الا مالك مسلمين تو دبا ودله دا
dowladda islaamka ah maalka mas-uulka ah. Xataa qofku maalku leeyahay hadduu mid qaad cuna oo darooga cuna oo dumarka xunxun iyo maratay meelaha ka wareega, ama qofka dumar ee maalka leeyahay, qof dumara oo maratay maalka aan isticmaali karin tahay, waa laga qabanaya. fataqcuda maluuman maxsuura. Ilahay qur-aanka wuxuu walaa tuhtu amwaalakum sufaha, maalkiina udhiibina kuwa sufahada alatii jacala allahu lakum qiyaama. Ilay nolosheenna oo dhammi, iyo cibaadadeenna, iyo difaaceenna, iyo diinteenna, iyo tacliinteenna, iyo iskuuladeenna, iyo khayrkeenna oo dhammi maalku ku dhisan yahay. Maalku wuxuu ka yahay yani diinta ayuu kamid yahay maalku, hadaba la fiirso. Haa, maalku wuxuu kamid yahay diinteenna, waxyaabaha ilaalisay ayuu maalku kamid yahay. Marka lama ogolo walaalayaal maalka in lagu ciyaaro. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayaa maalin maalmaha kamid saxaabada tukiyey. Hadaba la fiirso, dabeedna isagoo degdegaya ayuu saxaabada dhaafay oo guryihiisa buu dhaafay, kadibna markii dambe uu soo noqday rasuulku sallallahu alayhi wasallam. Marka saxaabadii baa wuxuu arkay iyaga oo la yaaban degdegii rasuulku u baxay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, waxaan xasuustay tibri ama xoolo, yani waa dahabka nooca maratay ciidda lahayn weli la kala safayn, ayaan xasuustay oo guriga yaalay oo aanan qaybin, oo macnii shaydaankii yani maratay waan ilaawi rasuulku sal alla slam. Dabeedna markiiba intuu cararay buu qaybiyey rasuulku, dabeedna isagoo nafisay buu soo noqday. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi, low kana lii mithlu maratay low kana lii mithlu uxudin haa walaa maratay haa walaa tutu sawaabaalku latii jacala allahu lakum qiyaama. Sax weye, haa, maasha allah, waa sax weye, khayr allah ku siiyo. Marka wuxuu yidhi maasha allah, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam, low kana lii maratay mithlu uxudin dahaba, haddaan haysan lahaa buurta uxud oo dahaba, maa yasurunii, imay farax geliseen maratay allah maratay maratay bian yamura maratay maratay calaa thalaathatin, saddex maalmood inaan buurtaa dahabka hayo, wa cindii minhu shay, anoo shay maratay agteeda uu ka yaallo rasuulku, ilaa shay-an arsaduhu lidayn, waxaan dayn ugu talagalay inaan iskaga bixiyo mooyaane. Waa wada bixin lahaa rasuulku yihi sallallahu alayhi wasallam, gebi ahaanba waan bixin lahaa. Walaalba halkan wuxuu inoo soo dhigay aayadda tafsiirkeeda, walaa tu'tuu sufahaakum amwaalakum allatii jacala allahu lakum, maxaan ku dhahay maratay qiyaama, ikhtalafa fi haulaai sufahaa faqaala qowmun hum nisaa waqaala daxaak annisaau min asfahi naas waqaala mujaahid maratay nuhiya rijaalu maratay nuhiya rijaalu an yu'tuu nisaa amwaalahum wahunna maratay sufahaa man kunna azwaajan aw banaatin aw mahaatin waqaala aakhiruuna maratay hum lawlaad. Cala kulli xaal, waa ciddii maalka maratay acam. Intan uu sheekhu sheegay maratay inoo soo dhigay maratay uu kasoo guriyey tafsiirka, waxaa kasii maratay ugu sii caamsan qof kasta oo maxsuur ah, labada aayadoon isku fasiray, fataq maratay fataqcuda maluuman maxsuura iyo aayadda walaa tu'tu amwaalakum sufahaa alatii jacala allahu lakum qiyaama, qof kasta oo aan maalkii awood u lahayn inuu tasarufkiisii hagaajiyo, lama ogola in loo dhiibo, ama da'diisaa yar, ama waa safiih, ama awoodu male, ama xisaabta ma yaqaano, yani looma ogola, looma ogola, looma ogola. Dad yar baa ilaahay rasuul kasoo reebayo, nin maxaan ku dhahdaa nabar qabayo, inta dhagac inta nabar lagu dhuftay dabeedna shalal qaaday, oo carabkiisu adkaa, oo haddana bayca lagu ibtileeyey oo laga joojin kari waayey, sidaas axaankii sunnaga ku taala, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii, rasuulallah anigu nin ganacsadaano ganacsigana dayn maayo, car hadalkaygana aad looma fahmo, nin kale nabar baa maskaxda kaga dhacay, marka maxaan sameeyaa buu rasuulku wuxuu yidhi, waxaad ku tiraahdaa laa khilaabata, qof kastood wax kala iibsato war khiyaama ma jirta dheh, hadaba la fiirso. Marka waxa la yidhi waa shardi isaga gaar u ah, oo haddii khiyaama soo baxdo, culimada qaar waxay ku fasireen inuu xaq u leeyahay khiyaarulcaybkii inuu maalkiisii ku celiyo. Calaa kulli xaal, marka xadiiskan waxaanu ka garanay rasuulku wuxuu yidhi haddii uxud oo dahaba laysiiyo, maan jeclaadeen buu yidhi inaan wax agteeda yaalaan, ilaa shay aan ugu talagalay inaan deynti ku bixiyo mooyaane, sida rasuulku uu deynta uga dadaali jiray sal alla slam. Lidaalika xataa markii adduunku uu fiicnaaday, rasuulku ilaa san nafaqada dumarkiisa iyo reerkiisa meel buu u dhigi jiray si aan deyn loogu yeelan rasuulku sal alla slam. Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo xadiiskaa soo saaray,
laftigana imaam bukhaari baa iska leh haa laftigana imaam bukhaari baa iska leh marka walaalayaal waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofku kulliba deyn wuu qaadanayaa laakiin deynta kabaa'irta noqonaysa ee qofku hadhow maaratay ilaahay aanu ka gudayn ee rasuulku ka gudayn ee dembiga weyn iyo dulmiga lihi waa ta qofku markuu u qasto inaanu deyntaa iska bixin ama qofkii aanu yacnihi isugu bixin lahaaba ila waxaa jira deyn intuu iska qaatay aanu bixin karin waxay ka dhigantay inimaan rabin inuu bixiyo kale xoolihii dadku ku ciyaaraya lidaalika waxaa la rabaa asidqu fi niyati alwafaa walcazmu calayh in ay kaa dhab tahay inaad rabto xoolihi inaad bixiso iyo caziimo inaad la timaado lidaalika rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayi wasalam man akhada amwaala annaas ninka qaata maalka dadka yuriidu adaa'aha isagoo doonaya inuu guto maarata ada allahu canhu ilaahay baa ka guda subxaana wa tacaala xadiiska bishaara soo maqlimaysaan qofka maal soo deynsada isagoo doonaya inuu bixiyo yaa ka guda ada allahu canhu ilaahay baa ka guda subxaana wa tacaala waman akhadaha ninka deyn soo qaata yuriidu itlaafahaa isagoo isle iska hayso adlafahu allahu ilaahay baa maaratay ka baabiiya walciyaadu billah maalinta qiyaamana deyntii jannada geli maayo waa laga haynayaa qabrigana jannada geli maayo waa laga haynayaa ilaa laga gudo deyntii rawahu lbukhaari wa muslim lidaalika had iyo jeer dhallinyarada ama ragga qaar baa markay dumarkoodu yidhaahdaan waxaad ugu mehelisaa taaj ama maxaan ku dhahdaa beel dahaba oo $30,000 ama $20,000 buu dhahdaa kolleyba maaliga qaad mayse iskaga meheri walciyaadu billah meherkuna rasuulku wuxuu ihi inna xaqa maaratay an tuwafa waxa ugu mudan inaa oofisaan ma staxlaltum bihi lfuruuj xadiiskii bukhaari iyo sunan maarata ku yaallay waxa ugu mudan wixii farjiga dumarkiina aa ku banaysataan ninku isagoo xaaskiisii xoolo ku mehersanaya hadduu qalbiga iska leeyahay kolleyba xoolo siin maysid maalinta qiyaama isagoo zaniya la keena waliyaadu billah xoolo aanu lahayn waa sidanoo kale lama ogola waa inaad gabadha negotiation la gashaa tiraa maya xoolaha ma bixin karayo waa inaad la gashaa yacnihi maaratay oo wixii aad awoodi karto oo qura gabadha waad ku mehersataa sidaas weye haddii aanay markaa kaa cafiyin oona idho maaratay warbal habaqan maaratay waan kaa cafiyay hadduu imaamu nisaa'i iyo ibnu xibaan saxiixooda waxay kusoo saareen marfuucan ibnu xibaan baa saxiixa iska leh nisaa'ina waa sunanka maa min axadin maaratay ma jira axadanoo maaratay maaratay yudaanu daynan qof deyn qaataa ma jira baa la yidhi yaclamuhu ilaahay ogyahay annahu yuriidu qadaa ah ilaahayna uu ku ogyahay qalbigiisa inuu rabo inuu deyntaa bixiyo ilaa adda allahu canhu ilaahay baa ka guda fi dunya adduunyada kaga guda wa qaala nabiyu sala allahu alayi wasalam wuxuu yihi nebigu man maaratay man daayana dayna bidayni ninka deyn qaata wa fii nafsihi qadaa'uhu isagoo doonaya inuu iska bixiyo famaata dabadna dhinta tajaawaza allahu canhu ilaahay baa ka dhaafa wa ardaa qariimahu bimaa shaa ilaahayna wuxuu doono buu ku raalli geliyaa ninkii deynta kulahaa baa ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala waman daayana bidayni ninka deyn qaata walaysa fii nafsihi wafaa isagoo naftiisa ku jirta inaanu deyntaa bixin allahu akbar isaga oo naftiisu ay ku jirto inaanu deyntaa bixin allahu akbar iska ilaaliya maxaa dhacaya maxaa dhici doonaa waxaa dhici doona buu yidhi haa waa kow walaysa fii nafsihi wafaa'uhu inuu bixiyo ma rabo famaata wuu dhintay waxaa la yidhi iqtasa ama uqtusa waxaa looga gooyaa liqariimihi kii deynta ku lahaa baa looga qisaasaa minhu ninkaa deynta qaatay yowma alqiyama maalinta qiyaame jannada geli maayo qabrigana jannada geli maayo ilaa looga qisaaso allahu akbar rawahu dabarani fi lkabiir buu kusoo saaray mubaarak fuuri oo nin culimada xadiiska ka mid a nin maaratay khayr badana xadiiska sanadkiisa wuxuu u sugan yahay rasuulka waxaa kaloo ka sugan inuu yidhi ina allaha maca daa'ini ilaahay maciisa wuxuu ahaanayaa oo uu kaalmaynaya ninka deynta qaatay xataa maaratay yaqdii deynahu ilaa deyntii uu gudo ilaahay baa u kaalmaynaya kow maa lam yakun inta aanu ahayn fii maa yakrahu allahu wixii ilaahay nabcaa deyntan muxuu qaatay in yacni maaratay ama uu xumaan ku sameeyo ama zino ama khamri ama dulmi ama qabaail isku diray ama qabiil ama masiibo inta aanu deyntaa u qaadan waxyaabo aan ilaahay rasuulkiisa ogolayn marka ilaahay maciisa uu ka baxayaa iyo inuu deynta u qaatay inaanu deynta iska bixin ka waran maanta reeraha isxalaashaday ka waran dhulka la kala boobay deyntaas waxa weyaan maaratay aakhiriya adduunka iyo dhulka iyo ubadkaaga
meel la kaaga hadhmayso. rasuulku wuxuu yidhi cuqubadu halkii lagu wuxuu yidhi maratay ninkii geliyey cuqubadu halkii lagu galay ayay maratay caw ku hurudaa, caruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhamay, caruurtiina caanabaas haseenina. haddaad dhulka aad haysato aad xoog ku qaadatay oo aanad lahayn salaada aqbalkeeda iyo caruurtaad ku dhalayso iyo cibaadaad ku samaynayso, midnaba waa laysku haystaa, waa laysku haystaa. bal ee rasuulku wuxuu yidhi man dalama qiida shibr min alard, ninka taaka in leego dhul ah dulma oo ay ku maqan tahay oo dad iska leeyahay, maalinta qiyaama waxaa qoorta loo geliyaa bisabci ardiin, toddobada dhul ayaa qoorta loo geliyaa, waliyaadu billah, toddobada dhul ayaa maxaan ku dhahdaa qoorta loo geliyaa. marka walaalayaal, aan maaragtay deynta iyo xuquuqda dadku wax iisiya maaha. dadka muslimiintana arrintaa aad iyo aad baa looga diiday. xadiiska imaamu daarimi baa soo saaray, waanu taxsiiniyey. mundiri iyo ibnu xajar ayaa iyana maaratay taxsiiniyey, yidhi xadiiska sanadkiisu wuu wanaagsan yahay. calaa kulli xaal walaalayaal, darsi kalaa laga yaabaa inuu soo galo oo maaratay darsigii sheekhe fataawa ah. marka yacni aan rabaa inaan uga baxo, ilaahay haydin barakeeyo dhammaantiin sheergareya. arrinta waxa loo yaqaano deyntana aan iska ilaalino. deynta waxay ka mid tahay waxyaabaha dhibrashanka keena. rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, caaisha marka uu rasuulku ataxiyaadka iyo maaratay uu ilaahay maaratay uu baryayo wuxuu odhan jiray allahuma inii acuudu bika min almaqrami waalmathami, saas odhan jiray rasulka sal slam. yacni ilaah waxaan kaa magan galay in aan deymoobo oo aan dambaabo. marka caaisha weydiisay rasuulka sal slam mid ka mida dumarka rasuulka, markaasa waxay tahay ya rasuul allah maaratay maa akhar, maxaa ka badan inta aan kaa maqlayo allahuma inii acuudu bika min almaqrami waalmathab, ilaah waxaan kaa magan gelayaa inaan yani qaamoobo oo aan dambaabo. rasuulku wuxuu ku yidhi caaishaay ama gabadhii kale rasuulka xadiiska ka warisay oo dumarkiisa, maxaa ku ogeysiiyey ninku haddii uu deymoomo oo deyn iyo maxaan ku dhahdaa uu qaan lagu yeesho, waxa weeyaan wuu warwarayaa, wuu walaacayaa, wuu baqayaa. marka uu bixin kari waayena ninkii lahaabaa usoo doonanaya, dabadeedna been buu sheegayaa. markuu been sheegana wuu dambaabayaa walciyaadu billaah. lidalika dembiga iyo deynta way wada socdaan, soo maaragtid. rasuulku muxuu odhan jiray allahuma inii acuudu bika min almaqrami waalmatham, soo wada qora yani waanad ilahay ka magan gashaa markaad ataxiyaadka salaada ha ilaawin. allahuma inii acuudu bika min almaqrami waalmatham, ilaah waxaan kaa magan gelayaa inaan deymoobo oo aan warwaro oo walaaco oo dhibbarashan igu dhaco oo maskaxdayda wuxu dhinmaan oo aan maaragtay dambaabo dembi yani waxa weeyaan aakhirana culays, adduunkana culays baa ku fulayo maskaxdaadi yani maaratay ma dhamma. aakhirana qabrigii iyo jannadiiba ilaa deyntaa lagaa gudo geli maysid, sayna xadiis ku soo maray oo rasuulku sheegay sala allahu alayhi wasalam. lidaalika waxaa la doonayaa inaynu is ilaalino, inaynan xoolaha dadka iska daaqin, inaynu dad akhlaaq la noqonno, inaynu maaratay haddii aynu deynta wax inaga yimaadaan inaynu ilaahay barano, inuu naga gudo. ducooyinka ilaahay aqbalo ay ka mid tahay ducadii daanuun, inaynaan ilaawin laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. maxaa yeelay fainahu lam yadcu bihaa muslimun, buu rasuulku yidhi ma jiro mud muslim oo ku ducaysanaya fii shayin qad, markay dhibaata ku dhacdo, ilaa istajaaba lahu ilaahay baa ka ajiiba. xadiiska imaamu tirmidi ayaa soo saaray, xaakim waa saxiix buu yidhi maaratay waynaa tiraa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. ducooyinka marka qofku deymoobo ilaahay lagu baryo ayay ka mid tahay, sida sunanku ay soo saareen. waxaa ka mid a ducooyinka marka kurbadu ay gaadho deyn, kurba deyn ka weyn ma jirto, yacnihi deyn kurba ka weyn ma jirto. rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofka kurba ku dhacdo, ibnu cabaas siduu ka wariyey, kaana yaquulu rasuulku wuxuu odhan jiray cinda alkurba, qofka marka culays uu fulo oo deyntu ay ka mid tahay, laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati waalard warabu alcarshi alkariim. xadiiska imaamu bukhaari muslim baa soo saaray. aan ku celiyo, rasuulku marka ay masiibo iyo kurbo iyo cabsi rasuulka markii soo waajahdo wuxuu odhan jiray laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati waalard warabu alcarshi alkariim. ku ceshada hadhow, ku celceliya cajalada xifdiya walaalayaal. rasuulku wuxuu odhan jiray macnaha waa ducada kurubaadka iyo culaysku markuu fuulo. maanta abaaraayna haysta, masaa'ib baayna haysta, dowlad xumaayna haysata,
diin xum ayna haysata, gaaladii oo maaratay nagu wiirsanaysa ayna haysata, islaamkii inu tusaale xun ka bixinaba ayna haysata, dagaal iyo dil iyo dhiiggii inaynu daadinaynaba ayna haysata. Muslimku waa isku wada mid, shirku waynu nahay. Adigu dembiga uu walaalkaa muslimna sameeye kaad samaysaa waa isku mid. Hadda bal fursad fool xumo badan baa maanta muslimiinta haysata inaynu ilaahay marka yacnihi u qayshanno oo kurbada ilaahay uu naga faydo, inaga nagu waajibtay inay ilaahay ku barino laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati walardi warabu alcarshi alkariim. Macnaheedu waxay tahay ilaahay xaq lagu caabudaa ma jira, ilaahay mooyaan, ilaahay alcadiim weynaa, ilaahay alxaliimu macnaha dulqaadka badnaa, laa ilaaha ila allahu ilaah xaq lagu caabudaa ma jira, ilaahay mooyaane rabu alcarshi rabbiga carshiga maaratay alcadiim iskale, laa ilaaha ila allahu ilaah xaq lagu caabudaa ma jira, ilaahay mooyaane rabu samaawaati samaawaadka boqorkii iska lahaa ee dhisay iyo walardi dhulka maaratay wa rabu alcarshi alkariim rabbigii carshiga suuban iska lahaa. Yani waxyaaba ilahay lagu mangalay kamid tahay. Bukhaari Muslim baa ayaa xadiiska soo saaray. Waxaa kamid a qofku maaratay deynta iyo dhibaatooyinka culus marka ku yimaadaan inuu istikfaarta laazimo. Rasuulku wuxuu uhi sallallahu alayhi wasallam man lazima alistikfaara, ninka istikfaarta iyo dembidhaafka laazima, jacala allahu min kulli farajin hama, hami kasta iyo dhibrashan kasta iyo iskaras kasta iyo deyn kasta iyo maskaxda wix alaala wixii dhibaato u geysatee dhidid iyo hawl iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ku keenta inay noloshiisu inay khatar gasho, ilaahay baa ka fayda. Man lazima alistikfaara, ninka istikfaarta laazima, jacala allahu ilahay wuxuu yaalaa min kulli hamin, hami kasta iyo culays kasta faraja, ilahay faraj buga yaalaa, wa min kulli dayqin, ciidi kastana ilahay wuxuu ka yaalaa makhraja, meel laga baxo, wa razaqahu ilahay wuxuu ku risiqaa min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka filanaynin. Xadiiska abi daawuud iyo qeyrkii baa wariyey. Waxaa ka mid a aqwaasha la laazimo deynta iyo culaysyada, laa xawla walaa quwata ilaa billah, in la badiyo laa xawla walaa quwata ilaa billah, xeelad maaratay xeeladi ma jirto, awoodina ma jirto, inagay noo sugnaatay ilaa billah, ilaahay mooye subxaana watacaala. Waxyaabaa ilahay jeceliye bay ka mid tahay qara maaratay dhirta jannada meel waxyaabaha lagu beero ayay laa xawla walaa quwata ilaa billah ay ka mid tahay walaalayaal. Yacni waa in lagu dadaalaa, waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Waxaa ka mid a rasuulka sala allahu alayi wasalam maalin maalmaha ka mid a sida abi daawuud soo saaray ayaa waxaa soo galay masaajidka, faidaa huwa maaratay birajuli min alansaar yuqaalu lahu maaratay abu umama, maaratay rasuulka masaajidka soo galay markaasa abu umama ayay kulmeen. Faqaal rasuulku wuxuu uhi yaa aba umama maa lii araaka jaalisan fi lmasjid, maxaa masaajidka xilligan ku fadhiisiyey, fi kayri waqti salaa, iyadoo waqtigii salaada la joogin, ilay dadku shaqo iyo ganacsi iyo maal iyo yani maaratay ayaa la doonayaayo inay dadku shaqeeyaan. Faqaala wuxuu yihi maaratay humumun maaratay maaratay lazimadni, hami maxaan ku dhahay ilaazimay, wa duyunun maaratay yaa rasuulllah, iyo deyn laygu yeeshay. Qaala wuxuu yihi afalaa ucallimuka, ma ku baraa maaratay kalaaman, idaa anta qultahu, haddaad tidhaahdo adhaba allahu caza wajala hamak, haddii ilaahay hamiga iyo dhibrashanka stresska iyo culayska kaa kaxaynayo, waqadaa canka deynak, deyntaada ilahay kaa gudayo. Qaala qultu yaa balaa yaa rasuulllah, buu yihi maaratay rasuulllah inaad ibara in maahays maaratay ibar. Qaala wuxuu yihi qul, waxaad ku tidhahdaa idaa asbaxta, markaad waa berisato, wa idaa amsayta, markaad galabaysato, waxaad tidhahdaa allahuma inii acuudu bika, ilaahu waxaan kaa mangelayaa min alhami, hamigan kaa mangelayaa, istaraska iyo dhibrashanka iyo tiiraanyada iyo warwarka ayaan kaa mangelayaa, walxusn maaratay hamigu waxa weyaan maaratay waa murugta, xusniguna waa tiiraanyada, wa acuudu bika waxaan kaa mangelayaa min alcajzi inaan caajis noqdo, walkasali waxaan kaa mangelayaa inaan isba dhaqaajin kari waayo oo yacnihi aan tahri waayo maaratay yacni xarakaadkii dhaqdhaqaaqa, wa acuudu bika ilaah waxaan kaa mangelayaa min aljubni, haddaba loofiso inaan baqdo, baquhu waa waxun, qofku inuu baqdo oo naftiisu baqato waxay keentaa inuu istilo, inuu shaqayn kari waayo, in yacni naftiisu maaratay qofku baqla-aan buu ku shaqeeyaa, oo maaratay inuu nabadgeliyo qalbigiisa helo, oo daakir yahay, oo ilaahay ku kalsoon yahay, oo qof maxaan ku dhahdaa maaratay ilaahay ku xasiloon yahay baa la doonayaa. Cabsidu waa waxun weeye, wa acuudu bika min aljubni, waa kow. Walbukli bakhaylnimo, bakhaylnimo lafteedu waa cabsi, qofka aan waxba bixin waa qof fulaya, laana fuqri buu ka baqayaa, ilaahay baanu ku kalsoonayn, ilaahay baanu weydiinaynaa kalsoonidiisa subxaana watacaala. Walbukli, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min qalabati deyni, inay deyniga qaalib noqoto, wa qahru rijaal, raguna inay dulaystaan, laana haddii deyn ragu kugu yeeshaan way ku dulaysanayaan rag iyo dumarba. qaala wuxuu uhi fafacaltu dalika, arrintii baan sameeyey, yidhi abu maama, fa adhaba allahu caza wajala hami, ilaahay baa hamigaygiiga kaxeeyey, wa qadaa canii deyni, deyntaydiina ilaahay waa iga guday. maaratay xadiiskaas wa minhaa maa rawaahu maaratay imaam axmed iyo tirmidi ay soo saareen, oo xaakimna yihi waa saxiix, calaamatu albanina uu taxsiiniyey. waxaa ka mid a xadiiska hore abi daawuud baa wariyay, kan dambe
عن علي بن أبي طالب إنه يري قال الرجل جاء يطلب أن يعينه في دينه إنه علي بن أبي طالب كوي نين دينتي سيدونية مرتين لغا كالميو فقال له يري ألا أعلمك مكبرا أبوه علي بن أبي طالب نكي وحكوي مكبرا كلمات مرت علمني هن كلمات ويبره رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كان عليك مثل جبل مرتي صبير هدي لدونا مالك الغولة يبورت صبير بها لك هذا أي جبل في اليمن مرتي دينا لا أداه الله عنك أنت أسود دينه هدي الغولة إلهي بك أقول إيه دعا لك برابو رسولك كوي مرتي رسولك ويبره علي بن أبي طالب نكي كويدي قل وحولي مرتي واحد لا اللهم اكفني إله واحد يكافي بحلالك حلاش هذا عن حرامك حرام هذا كافي اللي دين أنا اللهين أو أنا بحين كرين حرامي اللهم اكفني بحلالك عن حرامك إله حلاش هذا كافي حرام والعياذ بالله واغني إله قني جيل بفضلك مارت فضل جاجا عمن سواك إذا أديك هين إنا وحوي ديسته إله مارت إله أدوية كري واغني إله قني جيل مارت بفضلك فضل جاجا إله فضل جاجا قني إجادك عمن سواك أديك إذا نحن إنا قام الله خرصده إله بقى قام الله خرصده يد الله مرت مرت يد العليا خير من يد السفلى قعنت سريسة إيه إلهي كرامة السيء إيه إلهي وحسي إلهي كوكلسون أيا والله يا شرف بدن وحكم ده إمام الطبراني وحكوص صاري سقيرك منذرنا ويلي ونكسيه علمت البن وتسعين تحسيني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لي معاد حكولي ألا أعلمك صحابتي سي ما كبرى معاد الدعاء دعاء ما كبرى تدعو به لو كان عليك حتى تكون دعيسته مثل جبل أحد دينا هدي بورت أحد دينا لقولي هاي لأداه الله عنك إلهي كاقودية ما كبرى بور قلوا عن كل مارتي قلوا حتى رأي معاده الله مارتي ممالك الملك إله مارتي مالك الملك إله ملك كيسك له تؤتي ملك واتسيسا بغرتو يدا واحد سايا ملكك من تشاء إدا دونتو وتنزع واتسيبتا الملك إدا دونتو ممن تشاء إدا دونتو إياد كسيبتا وتعز من تشاء إدا دونتو بعد عزو ياشا وتذل من تشاء إدا دونتو أدو ليسا بيدك الخير إلهو قعنت هذا خير ربي كجرا إنك أدوك على كل شيء شيء ما أنت قدير أدي أوده رحمن الدنيا والآخرة إلهو حتى رحمنك الدنيا دي آخرة بعدتك ونحرستا والرحيميهما آخرية دونك ولاو نحرستا تعديهما مرتوات سيسا لبدو دو من تشاع إدا دونتا آخرية دونك بعدا دونتا سيسا وتمنعهما آخرية دونك بعدا دونتا دو ديدا من تشاع مرت إرحمني إله إن حريصو رحمة رحمة إن حريصو تغني مرت تغنيني إيقا مرت إيقا كافدا بها إيقا كافدا عن رحمة من سواك رحمة دا إدك لأيين حريصتو رحمة إيقا في اللاتا إله إسي أنا خلية دعالة معادة واحد كتر هابول واحد تره حديثك علامه البن وتحسيني منذرنا وهجاجي طبراني كانوا كيا لما عاد واحد كتر ابوري الا اعلمك بدعاءين دعامك برامود دعاء محيته هدي بورته وحدو كلو دين الغول الهي وكاغه غديو ها بوري قول واحد تلاقيها معادو اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والاخره والرحيميهما تعديهما من تشاء وتمنعهما من تشاء ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك دعا دوتها كل عيش هذا والله يا المارتي خير بدن باكو شرم عيش يعني هي معنى هي دين هوراني دكو صوفة سيري هذا المارك مريو اللهم مالك الملك تؤتي ملك من تشاء آيات كاني سورة آل عمران باكو شرم اللهم مالك الملك تؤتي ملك من تشاء وتنزع ملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير أنت القرآن في كسوة تبع طب أنا محاول دريا رحمن الدنيا والآخرة آخرية دونك رحمنك رحمن الدنيا والآخرة والرحيميهما لبضى بيون حرست إلهي آخرية دونك بقى. تعديهما من تشاء وتمنعهما من تشاء مارت ارحمني رحمة إله إن حرسه تغنيني بها أدقك كالميسو عن رحمتي مرتي مرتي من سواك رحمة مرتي مرك والله هل جودة ده لوحة سوء دليلة بخاري وحى كسوة نسنا من حديث جابر أن أباه قتل يوم واحد ما أنت واحد بلد لي جابر بن عبد الله أبيه عبد الله بن حرام شهيد بوها قالوا عليه دين ودين بدل ما أقولها مرتي فاشتد القرماء في حقوقهم دين تي بقعد جابر بيقصد دونتين دين تي تذكي وحقولها ويقعد كيان في حقوقهم فأتى النبي صلى الله عليه وسلم نبي جيبويمي فأتى وحيمي النبي نبي جيبويمي جابر
beertii buu ugu yimi. Fasalahum, waxay weydiiyeen an yaqbilu maratay tamar alxayd, hadaba la fiirso beerta wixii ku yaalla ee midho ah inay intaa u qaataan deyntoodii. Jaabir baa soo bandhigay, maratay yuxalilu maratay abi, aabahayna ay maratay xalaalayaanoo ay yidhahdaan maratay yani waxba laguma leh. Faaba weydiideen falam maratay yucdihim nabiy sal sl xaydi, nebigu marka xaydkii wixii ku yaalay ma siin. Waqaala wuxuu uhi maratay sanuqdu calayk, mar hadday dadkii diideen anaa kugu soo kalahayay buu uhi maratay jaabirow beerta anaa rasuulkii baa yidhi. Faqadaa calaynaa, wuu nagu soo kalahay xiina asbaxa. Fadaafa, rasuulkii wuxuu dawaafay fi nakhli beerihii maratay iyo timirtii. Wadacaa fii thamarihaa, ilaahay buu u baryay bilbaraka ayuu ugu duciyey oo maratay fajadadtuhaa buu judaad baan ku sameeyey, macnaha beertii baan soo gooyey judaadka. Waxa marka midhihii lasoo gooyey ee la tumo ee laga saaro maxaan ku dhahdaa maratay yani timirtii ee la kala saaro wixii timirta ku dhex jirtay ee la nadiifiyo. Oo faqadaytuhum, ilahay rasuulka ducadiisa baa ku dhacday, ilahay baa barakeeyey. Faqadaytuhum, deyntoodii oo dhan baan u guday. Wa baqiya lanaa min thamarihaa, midhaheediina bad baa noo hadhay buu Jaabir. Haa, midhaheediina bad ayaa noo hadhay. Marka deynta qofka haduu daacad ka yahay, ilahay baa ka bixinaya. Ugu dambeyn walaalayaal, ugu dambeyn min xadiisa Abu Hurayra waxaa ka sugan ana rajulan ataa nabiya sala allahu calayh wasalam, nin baa rasuulka u yimi yataqaadaahu baciiran, nin awr kulahaa baa rasuulka u yimi. Faqaala wuxuu uhi cuduhu siiya. Faqaala wuxuu uhi maa najidu ilaa sinan, horeyna xadiiska soo maray, ma helayno daa afdalu min sinihi, da'diisa kasin maratay da'diisa maratay mid ka fiican mooye midka la heli mayno. Faqaala wuxuu uhi maratay, faqaala rajulu awfiini maratay awfaaka allahu, war halay oofiyo maratay waxaygii ilahay idin oofiye. Faqaala rasuulku wuxuu uhi oo cuduhu siiya ka haysaane ka fiican, fa ina min khiyaari naasi, dadka waxaa ugu khiyaarsan oo ugu odaysan hee axsanahum qataa'an, ninka hagaajiya wixii lagu lahaa wax ka badan bixiya. Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray xadiiskan, maxaan ku dhahdaa maratay iyo qeyrkoodba. Waxaan ku gebagabanaya walaal, ilaahay idin barakeeyo maratay labada dirse aynu ka galnay, deynta iyo raadka ay dibrashanka ku leeyihiin iyo istaraska ay bulshooyinka ku leeyihiin. Maanta wallaahi haddaa ogtihiin, wallaahi suma wallaahi, maanta yacnihi dhulkaynu u tahriimayno iyo gaaladaynu maanta u tegayno dowladahooda deymaha lagu leeyahay, wallaahi haddaa ogtihiin, iyo waxay cunayaan wallaahi waa xaram wey. Maraykanka waxay leeyihiin wax la yihahdo debt ceiling, macnaha saqafka deyntooda, iyadoo deynta Maraykanka cid xisaabin kartaa ay gaadhay imise trillion. Waqtigan Obama ee dambe waa tii dowladda Maraykanka oo dhimi ay istaagtay gebigeedba shaqadeedii. Labada gole senatka Maraykanka, senatka Maraykanka iyo house maxaan ku dhahaa Maraykanku laba gole u taliya, laba gole ayaa u taliya. Labada gole ee Maraykanka, Kongreska iyo senatka, iyo dowladdii iyo hay-aadkoodii mukhaabaraadka iyo koodii milatariga ayaa ilaa deyntoodii farahi ka baxday, dowladdiina ma shaqaynayso, ayaa shir isugu yimi. Waxaa la yihi xoolaha dadkooda say inuu cunno qaanuun hala soo saaro in deynta aynu qaadan karin la kordhin karo. Markaasaa the death ceiling of America was raised again. Lidalika nimanka saintiiska ah iyo dadka cuqalada ee Maraykanku, inagu imika Maraykan maynu qaxnaa, ma jecla. Dad badan oo Maraykan waxay maanta ka warwarsan yihiin, waxa ay haystaan waa booli iyo dad ay xoog kaga qaadeen, laanna xoolaha Maraykan maanta haysto iskama bixin karaan. Maalinba maalinka dambesena cirkiis kusii shareerisa. Hadaba nuclear iyo quwadna waa haystaan, cid wax ka qaadi kartana ma jiro. Inana waxaynu muslim bay nahay oo xoolo aanad lahayn inaad cunto dee waa xaaraam oo qofku naarti ku gelaya. Soo maarti nolosha dadku ay ku nool yihiin, people they live a means, yani they live a level beyond their means, yani awood aanay lahayn bay adduunku maanta ku nool yihiin. Maanta qof Yurub jooga ama America oo aan deyn guri lagu lahayn ama tiikrada lagu lahayn ama furniturka lagu lahayn, yacni qofku maba noolaan karaba. Xoolaha adduunka oo dhan koox yar oo Ilaahay ka goday ayaa boqolkiiba sideetan gafanayaal dadka cunaya oo ummaddu u shaqaysa. Ilmu markuu jaamacadda ka baxo baa loonaya jaamacadda deyn ku qaado, gaadhiga deyn ku qaado, wax walba. Waxaa la rabaa ilmahaasi lixdanka sano u shaqaynayo inuu depression iyo stress iyo nolol la'aan wixiisa wixii soo gala maratay laga qaato. Baaqan hadhow inshooran iyo
يعني حاران يني تشاست اسكو ولا قيسي دونان هذا بفلس هذو دينتو اما دي واشبا وحي هي سنه دي ولا قادنيا او مرتي غاديي ولا قاديا غوري ولا قاديا دي خولي دد باسك قادنيا نينكي اسو غوري 10 سنه بخينيه مركو هلكا دافن كر واي دي لو قادنيا وحي سنه لا ولي بولا قادن جيري لذلك ولا ليال نولوش مانتا يعني نولوش هو نولوش اسلامك ها اللي هي دار الحيوان الهي باكو شادي نولوش اسلامك هي اخره إلهي بابا حكوش لي اللي هي دار حيوان Okay, say salam alaikum people. Assalamualaikum. Can you give me that one second? Mashallah. No, then let me finish. Let me finish, mashallah. Let me finish first. Dad, do you know where my Nerf gun has gone? The small pistol. Where did it go? Mashallah. جزاكم الله خير. والله يا ماشallah إلهي نبركيه. شير قرية دمانتين يعني شير قرية ولا ليال مسائلك يعني هي دينت يو أدونك مارت استرسك ديبرشن كونه اللي هنا مسوي كوي كرنا بس أبا بس بس I just need to know where my Nerf gun okay. is where is it can I finish okay yeah, dad, bye bye and this is my dad and I really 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 love him okay mashallah okay and I'm really really kind of a little bit shy okay. of being famous okay لكن تذكر والصومالي الصومالي كله السلام عليكم I don't quite know Somali yet okay. so I just speak in English but okay, anyway okay. I just listen to the rest of my dad say okay ما شاء الله السلام عليكم ما شاء الله مركب ولا ليال إلى خير هذه السية ما شاء الله وحا إلهي مارت هيدن حفتي إذن كيو بتكينا ما أننا إلهي نوح حفتيو ميشي نجوني بلهي خير كدقو شير قرية ولا إلهي دن بركية درس كلاسو قلية إن شاء الله وحنا جيني عاوة هبين كي سؤالها مارتي سؤاله إن الشيخ قيبها سو قلية إن شاء الله مارتي لما أنت إنتين كو جبتها شير قرية دروس تعافات كنا عادو لصعودة إن شاء الله مارتي دين تنا عن سكيل علينا إسلام كما عن كسنا عن درينا دعوين كما رتي عن كود دالو خير كنا عن سكها شنو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجزاكم الله خير إلهي دن بركية لما أنتين